waxaan madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed aniga iyo wafdigaygu uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh oo diiran oo Soomaalinimadu iyo dowlad jacaylku ku dheehan tahay ee nala kugu soo dhaweeyey Koonfur Galbeed. Soo dhaweynta nala soo dhaweeyey waxay shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dabadiisaba u dirtay fariin xambaarsan kana turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dadkii Soomaaliyeed ee nagu soo dhaweeyey Baydhabo iyo Xudur iyo magaaladan meel walba oon ka tagno, kulligood waxay ka midaysnaayeen inay rabaan dal midaysan, dowlad shaqaynaysa oo dadkeeda u adeegaysa. Intii aan joogay Koonfur Galbeed, qof walba oo aan la kulmo codkiisu waxa uu lahaa hadal wanaagsan oo Soomaalinimo ku salaysan. Duruufaha ay ku jiraan anigoo og, qof qaylinaysa ma arag, qof cabanaysa ma arag, qof codkeeda kor u dhigaysa ma arkin, qof dowladdeeda iyo madaxdeeda aflagaadeynaysa ma arkin, laakiin qof waliba wuxuu bixinayaa talo ah waa inaan isku duubnaanaa si aan uga baxnaa dhibka aan ku jirno. Waa ku ammaanan yihiin reer Koonfur Galbeed, waa ku ammaanan tahay madaxweyne, waa ku ammaanan tihiin madaxdiina kale. Waxay noo ahayd booqasho aan ugu talagalnay inaan madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kala shaqeyno baahida ay qabaan. Waxay noo noqotay waxbarasho ah haddii la raadinayay Soomaalinimo iyo dowladnimo kaalay u imo Koonfur Galbeed. Ma ahan hadalkan hadal siyaasi, ma ahan hadalkan in halkan cashana la kugu sameeyey, ma ahan hadalkani in fanaaniin ay halkan joogtay hadal erayo qur'aan ka soo jeedisay. Waa hadal qalbiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay oo ah dareenkii aan kala kulmay Koonfur Galbeed intii aan joogay waana ku mahadsantihin. Waxaa kaloo ii soo baxday dulqaadka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, adkaysiga ay leeyihiin. Ku dhowaad 30 sano dowlad la'aan, daryeel la'aan, adeeg la'aan, waa inay dhashaa rajo la'aan. Dadkan halkan aan ku arkayna weli rajadoodu arkay joogtaa. Waxaan ka bartay halkan inaan dadkeenna wax ka qaldanayn, inaan dhulkeenna wax ka qaldanayn, inaan hawadeenna wax ka qaldanayn, inaan diinteenna wax ka khaldanayn, laakiin maamulkeenna ay wax ka khaldan yihiin. Waxaan halkan ka bartay in shacabka Soomaaliyeed ay ka soo baxeen teedi ama toodi, laakiin madaxda Soomaaliyeed weli aanay ka soo bixin tii laga rabin. Waxaa muuqatay inay shacabka Soomaaliyeed iyadoo laga turjumayo sawirka aan ku aragnay Koonfur Galbeed ay ka maqan tahay hal wax keliya, hal shay: Soomaalinimo. Waayo waxay fahmeen sida keliya oo dhibka looga bixi karo inay tahay Soomaalinimo. Waxaan ku soo arkay magaalada Xudur dad Soomaaliyeed oo iyagu is-abaabulay, isu tegay, iska xoreeyay cadowgii, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel isku duuban.
iyagu magaaladooda ilaashada cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa. Magaalada Xudur waa meelaha Soomaaliya ugu amniga badan, ajnabina kama dhigin, cid kalena kama dhigin. Laakiin waxaa ka dhigay reer Xudur oo is-abaabulay oo la rabo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalida inteeda kaleba inay Xudur ka bartaan. Wixii Xudur ka dhacay waa macquul in laga sameeyo degmo walba oo Soomaaliya ku taalla. Wixii Xudur laga sameeyey waa waxa la rabo in Soomaaliya lagu xoreeyo. Waxaan arkay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo aroortii intay soo kacaan tegaya albaabada laga soo galo magaaladaas iyadoon cidaydirin, baaraya qof walbo soo gasha, fiirinaya gaari walbo yimaada iyo cid walba oo cusub oo magaaladaas ku soo biirta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo xamar iyo meel walba jooga oo aaminsan inaanay dadka Soomaaliyeed iyagu inay intay sabaabulaan aanay cadowga iska xoreyn karin, waxaan leeyahay, waxaan jawaabtii ku soo arkay magaalo la yiraahdo Xudur, reer Xuduray waa maatantii. Intii aan joogay Koonfur Galbeed, rabitaanka Soomaalinimada iyo jacaylka dowladnimada aan ku arkay waxay aniga iyo shaqaalihii iyo wasiiradii ila socdayna gelinaysaa dhiig cusub oo ah haddii aan 19 saacadood shaqayn jirnay inaan 2 kusii darno, haddii aan 20 shaqayn jirnay inaan 2 kusii darno, haddii marmarka qaarkood aan walwalsanaynay inaan soo aragnay dad Soomaaliyeed oo nale annagaa garabkiina taaganee horey u socdaa inta dowladnimada laga soo celinayo. Waa ku mahadsantiin reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba. Ma niyad jabi karno intaan ognahay in 2300 oo arday ay u fariisteen imtixaanada dugsiga sare ee Koonfur Galbeed sanadkan, marka la rabay inay 30,000 ama 40,000 ugu yaraan u fariistaan, waxay na tusaysaa inay shaqo badan noo dhimantaa. Haddii aanan shaqayn oo aanan ka shaqayn in ugu yaraan 30,000 ilaa 40,000 oo arday ee dugsiyada sare mustaqbalka dhow nooga soo baxaan, waxaa dhib noqonaysa inaan adduunyada la taltanno. Reer Koonfur Galbeed keliya uma taallo, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Ma nasan karno intuu jidku naga xiran yahay, mana niyad jabi karno, sababtoo ah waa in dadaallada aan wadno oon ku xoreynayno hadda shabeellada hoose markaan soo gaarsiino afka bay inaan dhammaystirno oo aan isku furno jidka u dhexeeya Baydhabo iyo magaalada Muqdisho haddii Ilaahay raado. Ma niyad jabi karno inta wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed aan ku arkay Koonfur Galbeed ay leeyihiin keliya waxaan rabnaa in fursad naloo sameeyo aan ku shaqaysano ama aan ganacsi ku samaysano. Ma niyad jabi karno inta weli Koonfur Galbeed ay ku shaqaynayso halkan oo ah ku meel gaar, waa inaan ku meel gaarka ku bedelnaa mashruucii waaray oo ahaa meeshii loogu talagalay. Ma nasan karno inta ciidamadii aan ku aragnay Xudur oo ahaa ku dhowaad 1,000 askari aan ka qarameynayno, ka diiwaan gelinayno, mushaar ka siinayno, ka hubaynayno siday cadowga uga difaacaan reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale. Ma niyad jabi karno, ma nasan karno inta isbitaalka Xudur aan soo arkay uu duusan yahay. Ma nasan karno, ma niyad jabi karno inta isbartiibadii aanay dhisnayn. Ma nasan karno, ma niyad jabi karno inta gabdhihii iyo odayaashii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed aan ku soo arkay magaalada Xudur ay yiraahdeen waa in magaalada nalalna loo geliyaa. Ma nasan karno inta aan ka dhammaystirayno wixii naloo igmaday oo ah inaan nahay adeegayaal u adeega shacabka Soomaaliyeed. Kuwii aan u adeegaynay ayaa nala hadlay, wixii nugulah ay nagula hadleenna waa inaan fulinaa.
ما نسان كرنا انت عيدا ما دان الدو اهبين وباهيهين ما نسان كرنا انت الكينا انت اللي قول لي هاي كدوات شام بليان دولار والدين اها وهر الله قلي هي بغل مليان دولار ويدان الله قلي دين قدا اه دولده نقه الرئي ما نسان كرنا انت دولد فدرال كو يكوف لانتا انا بحسو مشاركة عيدتك وشغية دولد فدرال كليا لكن أني قارن إن بحسب مشاركة دمان دتك أشقية دولة الصومالية ذي كجيران دولة جوالية ذي أردن هدي إلى هيراد ما نسنكر إن أنت ودن كأن ويلشي يقبلها لوجو تلاقى لنا يجو لسان أنت كقحايا ما نسنكر إن أنت دتك إنه أي كتجان دلكن أي دلال كلا شق كرات سنة يان ما نسنكر إنه إن غلا عدو أه أي جدت كأن يو حافظها إن يدقمون كأن كل حرنيسو من نسان كرنو انت دنودو اي نغا امسان تاي سوماليا وامالان دولت في عنكجرين من نسان كرنو انت انسو علين اي نو حريات دي اي نوغا تغان ويلشي اي قبليه اي اغان وحده هيسان كو حريه عدو غدا لينا حريات عاوال كانان كوفردن من نسان كرنو انت قفل بو سوماليات او اقبال ايو ما فهم أيوة إن سيد كلي أو دب كان كجيرنا لوجا بحكره إن إتهاي إن كل جان أنا أقبلنا الدولة دي ماذا؟ فعربا إن عندك كصومالية مال والبا يجوا أنا نشجعه قف إدين إيمان إيسا ملاهن أضل كين إدين هجاجين إيسا قف إين إدين حريسان إيسا مجرتا دان إدين كل سنة حريسان إننا قف دول كيننا يا خيرات كين إلالنا إيسا مجرتو هدادنا إلالنا قف إذن إيمان إيسو إذن كي إذن لح سابطة ما يسيس يهددك إنه أطرطان مجرتو حدازن إذن كي إسلح سابطة منه دولت كليجيت شقير إيسا مجرتو هدي قف والباء وصوماليات راقية دمر إيقو آن إيس حسابي مجرتو قف كو جعلان إيسا دل كاذا حداد هذا كو جعلان مجرتو ميل دل كاذا كوان أكسن حداد أمن سنتاين إيجرتو إن ميل كلا لغو نولادو دل كاذا كوان أكسن إيجرتو هدي جيران غار من سن ان دتك لا كلا قيبي ولا كلا تفرارقو ودمش شيا لو كلا صودو وانا من سن انغو ودن كوغو فيعان دنيد انو ياهي دتك دلك سوماليات دتك دنيد اوغو فيعان اني يين دتك سوماليات دلك دنيد اوغو خيرات كبدن انو دلكنا ياهي وحا كلونا من سن هي لبا سنه كورنا دتك سوماليات انو شاغي ان افتين او جيرو إن برواقه أي صوص عطه إن دبك اللي جبيه دانه إن سوماليا لوسه شقتك دانه مردونا تاريخ حسب اللي قلت دانه ذلك يروك سوماليا كبيرة إذا سيانو قارنا ماشان ربنا مركب وين دقن كي هراء وحلاج بدله دقن كوسلا إسناع قبيالد دقن كوسلا إسناع نجعل إيسكا دقن كوسلا إسناع إن دوليد لفتيدو أي نقطو مشروع لغو أدهيكتو وان لغو أدهيكين شعبك سوماليات باقن كوكوصة لإسنا إنان لسلح حساب تامين باقن كوكوصة لإسنا إن غفكو وحيسو إلاشادو واحد دوليدو أي لها دهانا عن لإلال قف وليبا أو نقمدا وحمان أجيدا دل كيسا كدعيسا هدي آنو جيوجين أما شيقين وينو وغاداين وسنكسو بحنتيسي دول النمذو وين وذجر لو وذا استاغا وذجر وحلو قبطا وين كلغين ام بلاونا دقان اه ان رونتن لإسو شاغو وحوال باعن كهر مرينو دنتا قود سببتو اه قفو لبا دنتي سقار كاهي وحيفو ليسا تنقود مركاي هيرقشو لكن تنقار كاهي مكيني كرت دنقود aso jeedinaya marka anigu og in la dadaalay waliba shacabka aad u nugul ayaad u dagaal u dadaaleen inteena ay noo igmadeen inaan iyaga u adeegno inaan iyaga matalno inta aan kursiga ku fadhino in la xisaabinayo hadii dadka dunidu ay shaqeeyaan 7 ama 8 saacadood Soomaaliya waxaan la ka rabaa inaan shaqeyno laba jibaar هدي إللي يهيم فرصة إيجا دلغاتكو أغو يرادي أنك دلغاتكي نواينو بطا هدي إللي يهيم
فرصد أي وحكو هلايان أنقوا إنانا وحبا هلاي سببتو آه كدوات صدن سنو أيان ساحاد الدنيا دا كمغلي كدوات صدن سنو أنا أيان لو يقاني قرن دمي سي قرن كاسي لو كبو لو دسو لو استاجيو وإن دادك سوماليه دا يسكو دوبنا دان وإن دادك سوماليه دا أي أقبلان حالكي يا مستقبلكي ومدى الصوماليات يجج عنتو ذا إنه كجرو ما دام دتك عنجو أن كم ذا هاي إلى هاي فرصة وسي دتك سينو أديجو وعنرتي إن مر لبعض هرنا وقبلن قاضي كبلن قاضي أنت عنجو أن هرتي نجوجو عنجي أنت إلى شقيسو مدحينه جو الرجو إن أنا وحبك هكذا دونين ومدى الصوماليات وحنك قيام الدونين صومالي النمائي قرار لكنا كل شيء دونه وما تنتي نصنع عليك